ما تقعنا سانيد والله يا بيسا هدي أنكو شيغو كو واقبار دي فصل كولد ديغان جرتي ايه هشي بوندوين كاسر ريا كدبنا أديغو قسلية صاحي بدا آد كتري معالن كأي لسي حتي سيداس أي كو هشي لابو واقبار دي ودادة مريسي او أديغا إيه صاحيب كأد دمعدين إنا قشقشادان لكن إدين دي دي كدبنا آد كتل مانتين ويسي نيستا سدح واقبار دي انتلاكو فصدي كدبنا شاكتي او آد تراهدين إيادا ربتي او حمان لي أه ما قبناها كلاكو فصدو أفر واقبار دي أركتزا دي دي مركي آه فيسبوك اسكو قواتين كدبنا آتري وازانيد شن واقبار دي ننكيدا اي كلاتاقين كدبنا اوي دي سي صابت اللوفري إيادونا اي كاا مستي او آتري وازانيد سيداس ايا اللوفري لح واقبار دي آد مقاشي كليقيد ايا سفرتي كدبنا آتري وازانيد ميلها وريقيسو سي كوبان واقبار والبو ديدو أغلقا قحن هفكر كيسا waa gabar walba oo aad heli weysay hadii aad maqashid gabar waasaaniyad lagu xumeynayo waa gabar adag oo diiday inay wax walba iska qaadato ogeysiis waxa la ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo waaxigeeda xarunta cilaajka ee Shifaaul Fatah waxay ka daweynaysaa xanuunada kala ah xanuunada ruuxiga sida isha jinka iyo xasadka furfurka sixirka familka loo wada adeegsaday oo la isku xirxiray muddo kooban insha Allah xaruntu waxay kala ka daweynaysaa sixirka tafriiqa iyo sixirka madiida iyo sixirka moodka sixirka maradka iyo sixirka walida xaruntu waxay kala ka daweynaysaa jinka noociisa xasadka iyo jinka noociisa caashaqa oo sababa walida sida isla hadalka walwalka iyo murugada saddex maalmood gudahood idinka ilaahay sidoo kale waxaa laga daweynayaa joojinta shakiga iyo waswaaska muddo kooban gudahood idinka ilaahay calaamadahan hadii aad isku aragto fadlan in la soo xiriir madax xanuun dhabar xanuun xanaaq joogta ah laf xanuun cagahuur murqo xanuun jilbo xanuun kaadi baxsad bug xanuun lallabo hurdo la'aan shaqada oo caajis laga saaro fahan yari korhur ee dima garabka ah xasaasiyad qarow ceejinta qofka isagoo iska hurda daal fara badan jirgo qofka u tibaaxayo xaruntu waxay leedahay bukaan jiif iyo bukaan socod waxaadna ka helaysaa daawooyin cilaaj oo dhammaystiran oo dabiici ah sida calool fadhiga gaaska infekshinka iyo daawada caada wareerka sidoo kale xaruntu waxaa kugu diyaara toobin rag iyo dumarba waxay kale leedahay dhaqan celin rag iyo dumarba haddaba intaasi waxaa ku dheer xarunta maalinta khamiista quraansaarka waa bilaash ama waa free sidoo kale xarunta waxay xarumo dhawaan ka furan doontaa magaalada muqdisho iyo sidoo kale caabudwaaq haddaba aan ku tilmaamo xarunta gaalkacyo waxa ay ku taalaa jiira cabdullaahi yuusuf waxayna dhabarka dambe ka xigtaa iskuulka hymes international school wixii faahfaahina intaas dheer kala xiriir hormuud fura 3 65 44 16 ama golis fura 4 14 17 15 ama بوليس فرا أفر لبية تبان سدحية تبان أفر يتبان الضباب بلانتين وإنن هروغارنا حرونتا شفاء الفاتح مهد سندين